Afar baan kugu doortay orideyda, orideyda ilayn waa mahuraane, aqligan kugu doortay ilayn waa mahuraane, aqligan kugu doortay asluub waa diinta barkeede, irirtan kugu doortay. Afar baan kugu doortay orideyda, orideyda ilayn waa mahuraane, aqligan kugu doortay ilayn waa mahuraane, aqligan kugu doortay asluub waa diinta barkeede, irirtan kugu doortay. Sidaad ii garab joogteed ii kabtaan kugu doortay, sidaad ii garab joogteed ii kabtaan kugu doortay, orideyda, orideyda sidaad ii garab joogteed ii kabtaan kugu doortay, sidaad ii garab joogteed ii kabtaan kugu doortay, orideyda, orideyda. Aynigaaraga jooga adiga u horeeya, isiran garanayo habsirkan kugu raacay, isiran garanayo habsirkan kugu raacay. Ummad weeyi dadkeennu inba meel ku aroorte, isir aan garanayo abtirkan kugu doortay, isir aan garanayo abtirkan kugu doortay.
maad weeyi dadkeennu imba meel ku waroorte isir aan garanayo abtirkan kugu doortay isir aan garanayo abtirkan kugu doortay umad weeyi dadkeennu adiga u horeeya isiran garanayo abtirkan kugu doortay isiran garanayo abtirkan kugu doortay.